ومت كمدا مساجد ذا وقف عوين لبورما وان مسجد قديم يا أوسو شرنا إسلام رهان تاسنا عنك مقال ذا عاصمة ذا بورما مسجد كهروا وحوكي لا برتنك فرس مقالها مقال ذا ثني يدون مساجد كنا يكتو كان شرنا بقول لال ذوينا ما دام وكي لو قاب وضب لحاضوا مقال ذا بورما واي هريري سا ذا جوكل ذويني كوكان عسدان تاسنا اي مسجد كنا خدكتي ay dadweynu way si aad u amiraan xiliyada asharaadaha la tukanayo hadaba masjidkani weyn ee harawa ayaa haatan waxa la bilaabay in la dumiyo isla mar ahaantaasina dib u dhis ballaaran lagu sameeyo iyadoo loo sameeyay nashqad cusub oo qaabka loo dhisayo taas oo ka kooban saddex dabaq oo ay fulinayso mid ka mid ah shirkadaha dhismaha ee ku yaalla magaalada Buurame ee lagu magacaabo arraal maanta ay taariikhdu tahay 22ka bisha 12aad 2018 ayaa waxaa goobtii uu masjidkani ku yaalay ee faras magaalaha Buurama isugu yimiday culimaadiinka waxgaradka iyo salaadiinta iyo guud ahaanba bulshada ku dhaqan magaalada tani Buurama iyadoona goobtaasi la isugu yimiday sidii maanta loo shaaci lahaa in masjidka Harawa laga qayb qaato dhismihiisa iyadoona bulshada Soomaaliyeed loogu baaqay in ay si wada jir ah uga soo qayb qaataan dhismaha masjidkani iyadoona qof walba intii sadaqad ah ay u awoodo uu ku soo darsado dhismaha masaajidkani Harawa ee bartamaha magaalada Buurama ku yaalla waxaana goobtaasi goobjoog ahaa sheekhul baladka gobolkani awbal sheekh cabdillaahi sheekh cali jawhar boqore iyo sidoo kale culimaadiin uu ka mid yahay sheekh xasan daheeyo axmed dabcan isduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolkani awbal ayaa isaguna madashaasi goobjoog ahaa waxaana xusid mudan in goobtaasi aanay ka maqnayn culimaadiinka waaweyn ee magaalada Buurama kuwaas oo xaadir ka ahaa munaasabadani maanta lagu dhagax dhigayay dhismaha masjidkani Harawa ee bartanka Buurama ku yaalla ulajeedada munaasabadanina waxa ay daarnayd oo ay si guud u taabanaysay sidii bal bulshada Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah ay uga qayb qaadan lahaayeen masjidkani Harawa sidii loo dhisi lahaa loogana qayb qaadan lahaa si guud oo wadajir ku dheehan yahay waa masaajidka taariikhdiisu waxa ay ahayd 1919kii tusmaha ayaa ahaa 1920kiina waa la dhameeyey bisha January ee soo socota ayay ku buuxdaa boqol guuradii Buurama ay ku buuxdaa dadka inuunbaa u horseedo kacda in guddiyaba isxilqaantay oo kacday laakiin dadka ay ku kaceen waa ayo niyadiisu waa ayo waa shacabiga Buurama weeye in laga wada qayb galo oo laga qayb qaato marka waa in laga qayb qaato si wada jir aan uga qayb qaadano dumintiisa haddaan masaajidka waxa nagu kalifay waa adarkiisa masaajidka magaalada Bartankiisa ugu yaala magaaladuna da la haasan ulada u haasan maqalay marka uu yaraaday waxa lagu tukanayay laamiga lagu tukanayay marka saada raadid iyo masaajidka u duminay waxaan u duminay dadka xeerka jecel cid gooni ku gooyay cid wax lagu diiday midna ma jiro masaajidki Harawa oo aan rabno inaan ka dhisno dabaqyo haday noqoto laba dabaq haday noqoto saddex dabaq haday afar noqoto haday shan noqoto waa kulba jeebkeenu intu inoo qaado ayaan dhisanayna haddii aan la idhaahdo waxa weeyaan reer Buurama uu yaalay idinka badinin war qof kasta oo magaaladan jooga magaalooyinka kale jooga dibadda jooga qof walowba wixii aad ku darsanayso ilaahay dartii masaajidka ugu darso waxaynu joognaa masjidkii Harawa oo hadda dib loo aasaasay ama dib loo cusboonaysiinayo dhisma cusub oo casri ah lagu sameynayo waka masaajkii uu bilaabmay qof walowba ka qayb gal waad arkaysaa wii qof walowba adiga wixii aad ilaahay dartu u hormarsanayso waxaynu isugu nimiday masjid Harawa oo halkana joognaa dhiskiisaan isugu nimiday insha allah inaan dhisno reer Buurama dibad iyo gudabana in loo tabiyo wixii muslimiin meel joogaba ka soo qayb galo sidii aan u dhisi lahayn sawirka halkaa ku yaalla ee boordkana waad arkaysaan afar dabaq saddexda sare iyo ka hoose afartaasu haddii la raado uu balan garaysan yahay war horto dadka ayuunbaa bakhayrahe ilaahay bakhayl maaha waxaad bixisana wax kaa tegay maaha meeshaad ku bixiso masaajid ama dariiq ama ceelbiyood ilaahay dartii hadday tahay waa lacagta aan dhiganayno xawaaladaha ama banka
markaan waxaan ku talin lahaa ganacsatada qof walba khayrka la iska ma sheego laakiin halka wuxuu dhigto umba ifkiisa iyo akhradiisa labaduba ku xiran tahay sadaqa jaariya ha lagu soo darsado masaajidka waad arkaysiin ha lagu soo darsado khayr allah siiye war waa fadhi inoo furmay fadhi inoo furmay awoodii diinto kortay weeyi la isku sheegi maayo dadku mid buu ka jahil yahay khayrka ilaahay darqiyada loo maro liibaantaana ninka ilaahay la doonayaa ka qayb gali ha laga soo qayb galo in khayrkan maanta masaajidkii harawa ee magaalada boorama bartankeega ee dib u dhiskiisa loo dumiyey aynu isugu nimid in aan iska bahaysanno isku dardaaranno dhisidiisa lagana qayb qaato waanan idigu hambalyaynayaa cidda dumisa waanan raallaan kuhay faylkiina waanu samaynay si kastaba ha ahaatee walaalaha soomaaliyeed ayaa loogu baaqay in ay si weyn uga soo qayb qaataan dhismaha masaajidka qadiimiga ah ee harawa kaasi oo ku yaala faras magaalaha boorama amase bartanka magaalada boorama masjidkani waxa uu ka mid ahay masaajidada ugu facan weynle magaalada tani waa nuux kadiya telefishinka caalamiga star boorama